qaybaha kala duwan ee shacabweynaha ku nool magaalada ganacsiyeed degmada Togojaale ee ku taala xuduudka u dhaxeeya Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay wax ka qabtaan guddi ganacsato oo ay sheegeen inay qaataan cashuur aan ahayn cashuurta ay dawladdu qaato isla markaana aanay awoodin shacabku saddex cashuurood oo ay kala qaadaan wasaaradda maaliyadda dowladda hoose ee magaalada Togojaale iyo weliba guddidani iyadu iskood isku magacowday oo qaataan cashuur aan la garanayn meel alla meel ay ku dhacdo iyo wax lagu qabto toona waa sida ay hadal waa kii shalay bada saabkii rada wax ku gubtay kan imiguna wuu gubanaya haddii halkii uu laga sii wado isaguna wuu gubanaya wax fariin oo weli wajaale ka timid oo kusoo gaadhay waxaan u malayn mudane inaanay jirin sababtoo ah sidii uun bay tahay lay maadaama ay kuwii uunu joogaan sidii uun bay ahaanaysa magaalada Togojaale waxaan magaalooyinka kale ka jiriin baa ka jira ganacsato ganacsato cashuurtaa ka jirta nin suldaano oo kaariyaa ka jira oo dowladda iyo dadka u dhexeeya marka waxaan leenahay dowladda ganacsatada ganacsatada cashuurasa ha eegto oo tuwa labaad oon dawli ahayn wax haraantay oon dowladda ogin isagaana caddaynana barad saabkii horena uu ka yaabay nima guddiyo waxaa jira iyada oge cidan oo soo dirato magaaladu si deg deg aadi loo soo gaaro haddii kale waxay noqonaysaa laascaanoodii laascaanoodiiba markaa madaxweyne waxa weeye had iyo jeer waxaad tiraahdaa sharcigu ha shaqeeye waanu kuu taageersanahay sharcigu shalay ninkii bara saabka ee la bedelay kolkuu sharcigii ka shaqaysiiye ayaa la bedelo niman guddi ah ayaa bedelay niman guddi sheeganaya oo cid magacowda aanaan garanayn ayaa bedelay waxa uu kuu sheegayaana waa wax dhaba isku dul noolaashaa waxaa kaloo jira magaalada dalabaha yadood baan la ognahay taa dowlada hoose iyo taa maalada la ognahay cashuurta qaato niman ganacsadayaala oo lacagta sidaa u miirta ayaa diray ilaa muddo 7 sanadooda ogbilaa sharci ku qaata madaxweynaha taa wax ka qabataan doonna waxa uu kuu sheegay ninka bara saabka ee lagu bedelay waxa weeye sharcigii buu ka shaqaysiiyey wax tacadiga dadka danyartaa lagu hayo cid daba gashaa ma jirto kii sheekh ayuu sheekhnimadiisi ku ekeeda masaajidiisa dadka u xadiiso kii sheekh iyo siyaasaddii baa isku dhex milantay kii ganacsadihii baa dadkii danyartii in qofkii masaajidka inuu masaajidkii tukiyaabay ahayd asagii baa kula guddigay ganacsatadan waxaan salaamayaa madaxweynaha dhammaan soomaaliland waxaa weeyaan dadkii gidaarada ku ganacsanaya baanu nahay maati baan usoo shaqo tagnay bariiska iyaga ma haysano midka labaad maalin kasta waa lana gumaysanayaa ka gidaar guri lihi gurigii buu nagu gumaysanayaa ka dowladii wuu na gumaysanayaa waxaan kuri wad meesheenu fadhiyo waa la naga kicinayaa dee mudane madaxweyne dadkii ku doortay ee 24 saaca kuu taagnaa ayaanu nahay markaa masaakiinta hoos u eega masaakiinta waxaa loo qabto dadka masaakiinta ee jawaab ku ganacsanaya ee maalin walba loo caga jugloynayo ee cagaha dhulka ka qaad la leeyahay mudane madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad hoos noo eegto inaad wax noo qabato inaad maatida eegto maati baan usoo shaqo tagnay asalaaga ku ganacsanaya baanu nahay maati baan usoo shaqo tagnay bariiska iyaga ma haysano midka labaad maalin kasta waa lana gumaysanayaa ka gidaar guri lihi gurigii buu nagu gumaysanayaa ka dowladii wuu na gumaysanayaa waxaan kuri wad meesheenu fadhiyo waa la naga kicinayaa dee mudane madaxweyne dadkii ku doortay ee 24 saaca kuu taagnaa ayaanu nahay markaa masaakiinta hoos u eega arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii uu bara saabkii hore ee gobolkani gabiilay mar uu ka hadlaaya munaasabadii xilwareejinta maalinkii shalay ahaa uu ka dhawaajiyey arrimo ka dhan ahaa guddidani ganacsatada ee qaada cashuurta aan la garanayn waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada Togojaale.